warkiilaha magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo maraykan caawa lagu dhex arkay garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya gaar ahaan maamulada puntland iyo jubbaland madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in ay dhibaato kala kulmayaan oo weeraro ah dhinaca ciidamada dowladda soomaaliya islamarkaana goobtii loo ballan qaaday in amnigooda lagu sugi doono hadda ay tahay mid aan amni ahayn oo ciidamada dowladda soomaaliya ay ku soo weerareen saciid cabdulaahi deni madaxweynaha puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen xarunta uu ka degan yahay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya oo qeyb ka ah qeybta ay maamulaan howlgalka midowda afrika ee amisom gaar ahaan deegaanka loo yaqaana xalane waxaana caawa halkaasi soo gaaray ciidamo la sheegay in ay yihiin maraykan kuwaasi oo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah aan laga hayn sababta keentay in halkaasi ay soo gaaraan waxaana socda kulamo kala duwan oo madaxda maamul goboleedyada jubbaland iyo saraakiil iyo weliba maamulada kale ee dalka soomaaliya mas-uuliyiin ka socda iyo dhinaca musharaxiinta uga soconaya magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka magaalada muqdisho ee aadan cadde ciidamada maraykanka ay la sheegay in caawa ay soo gaareen magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa wararka horudhaca laga helaya waxa ay sheegayaan in ay ku sugnaan doonaan magaalada muqdisho ilaa iyo inta ay ka heshiinayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee soomaaliya waqti rasmi ahna ay u qabanayaan doorashada dalka soomaaliya waxaana tani aan la ogeyn in ay qeyb ka tahay cadaadiska dowladda maraykanka ay doonayso inay saarto madaxda soomaaliyeed si waqti rasmi ah oo doorasho oo heshiis ay ku yihiin ay u gaaraan.